kulanto wanaagsan daawadayaal waa suldaanka t v aduga barateen warar saxan xaqiiqdana ku salaysan iyo xogihii ugu dambeeyey ee ka jira soomaaliya iyo dunida qaybtan waxaan ku eegaynaa warar deg dega iyo qodobo xasaasiga waxaana ugu waaweyn xiisadda dagaal ee ka taagan qorligud oo ka tirsan gobolka togdheer iyo sidoo kale khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa e dhimasho iyo dhaawac fara badan oo ka dhashay dagaalkaas khaatumo iyo sidoo kale somalilan u dhaxeeya maxaabiist kalo la kala qabsaday iyo muuqaalo la soo bandhigay xugtii ugu dambaysa ayaan kuusoo gudbi doona buntland oo ku hanjabtay haddii dowlada soomaaliya ay ku dhawaaqdo doorasho qofi coda yacni haddii ay ku dhaqaaqdo inay xiriirka u jari doonto dowladda soomaaliya go-aan weligeed aysan ku fikrinna ku dhawaaqi doonto muxuu yahay go-aankaas hadalhayn ka dhalatay iyo sidoo kale arintaas oo siyaabo kala duwan loo fisiray ayaan sidoo kale kuusoo gudbi doona kulamo xooggan oo xilligan ka soconaya villa soomaaliya lafta gareen hogaamiyaha koonfur galbeed oo ku laabanaya magaalada baydhabo iyo sidoo kale warar hordhacoo ka soo baxaya in uu ku dhawaaqi karo go-aan ka duwan wixii lagu heshiiyey haddaba maxaa laga filo karaa warar xoogan oo sheegaya in villa soomaaliya halka sano oo qorshuhu uu yahay in loogu daray hogaamiyaasha gobollada ciidamo xooggan ay ku gey doonto dowlad gobolleedeed warbixin kalooo ku saabsan qodobkaasna waan kuusoo gudbi doonaa iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faafaahi doonaa mushaaxiinta utaagnaa galmudug oo wararku sheegayaan inay bilaabeen <imitation> oloolo xoogan iyo kulamo lagu cadaadinay dowlada soomaalia xilli lesku waafaqilayaha nooca doorashada iyadoo golaha wadatashuga ay ku dhawaaqeen qayb ka mida in loo dhaqaaqay doorasho oicoda qodobadaas ayaan kuaahfaai doonaa qodobkeena ooaad aaasia ayaan ku bilaabaya deegaano ka tirsan maamulada acc qatumo iyo sidoo kale somalilan maalintii labaad ilaa caawa waxaa ka socda dagaal aada u xooggan dagaalkaas ayaa lagu sheegay dhimasho iyo dhaawac inuu ka dhashay khasaaro nafeed ayaa sidoo kale lasoo tabayey arintaas ayaana soo socotay muddooyinkii dambe waana dagaal u dhaxeeya ee dhinacyo kasoo kala jeeda laascaanood iyo hargeys faahfaahintii ugu dambaysay dagaalkan ee khasaaraha ka dhashay ayaa waxa ay sheegayaan in uu aada u badan yahay waxaanao ka dhacay deegaanka qorilugod lagu magacaabo dagaalkan oo u dhaxeeya ciidamada a c c katumo iyo kuwa somalilan isla markaana bilowday subaxnimadii hore saaka oo jimca aheed sida wararku sheegayaan waxaa dhintay in ka badan shan iyo toban ruux oo laleeyahay waa dhinacyadii dagaalamay ee taas ayaana ka dhigan in khasaaruhu intaasi uu ka badan karo maadaama dhaawacuna uu tirabeel yahay oo loo kala qaaday magaalooyinka burca iyo sidoo kale laascaanood wararku waxay intaasi ku darayaan in ku dhawaad soddon qof ee markaasi dhaawacydu ay gaarayaan ay ku dhaawacmeen dagaalkan oo ay markaasi ka dhacay inta udhaxeysa deegaanka lagu magacaabo shangeed ababalida iyo sidoo kale galgal oo udhaxeeya degaanka qorilugud iyo sidoo kale degmada buhoodle ee gobolka togdheer ee soomaalia markaasi wararka suldaanka tvo helaya waxay intaasi ku darayaan inay jiraan iskudayo xooggan iyo sidoo kale ee gurmadyo labada dhinac ay kala helayaan maamullada khaatumo iyo somalilan waray kasoo kala saareen waxay mid walba mid ka kale ku eedeeyey dagaalkan inuu hurinayo dhinaca markaasi ka soo horjeeda somalilan war ka soo baxay waxaa lagu sheegay dowladda dhexe soomaaliya inay hurinayso dagaalkan halka maamulka kaatumo war saxaafadeed ka soo baxana lagu sheegay in ciidanka kaatumo ay isdifaaceen oo isdifaac ku jiraan oo kale arrintan waxay ku soo aadeysaa xilli labaiyo toban maalmood oo kaliya ay naga xigaan waktigii loo qorsheeyo inay dhacdo doorashada somalilan lama oga arrintan in arrimo siyaasadeed ay markaasi dabada kula jiraan iyo sidoo kale inaysan kula jirin wallow labada maamulba dagaal uu ka dhaxeeyey taniyo labada kun seddexi labaatankii taas ayaana u markaasi ka dhigan inay suurtagal tahay in arintan loo nisbaynayo yacnii in arrimo siyaasadeed dabada loo geliyay sida arrimaha doorashada ee somalilan wasaaradda arrimaha gudaha ee somalilan war-saxaafadeedka ay soo saartay waxay ku sheegtay in ciidamada cc c kaatum ay weerar soo qaadeen isla markaana dagaalkan ay ku eedeysay inay ka dabayso dowlada dhexe soomaaliya oo fishilinaysa doorashada somalilan sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kooxaha huwanta iyo argagixisada bari ee magaalada laascaanood ayaa lagu yihi ayaa weerar kusoo qaaday dadka shacabka ee deegaanka qorilugood oo markaasi e iska damaashaadaya iyo deegaanada kale somalilan waxayna kala kulmayn dharbaaxo kulol kasaaro baaxadleh ayaa soo gaaray kooxaha huwanta ayaa lagu yiri warsaxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee somalilan dhinaca kale maamulka a cc kaatumo ayaa laleeyahay weli war rasmiya kama soo bixin wallow lagu wado saacadahana soo aadan inuu kasoo baxo war rasmiyaho kaga aadan dagaalkan iyo sidoo kale waxa laga fila karo wallow warar xoogan ay sheegayaan inay jiraan iskudayo xooggan oo xiisada lagu qaboojinayo haddana dhinaca kale marka laga fiiriyo gurmadyada labada dhinac soo kala gaaraya waxaa laleeyahay dagaalku waa sii soco karaa maantana maalintiisii labaad ayay ahayd oo shalay subaxii ayuu soo bilowday dagaalku dhimashadu intaan sheegna way ka badan kartaa dhaawacuna waa ka badan karaa maadaama wararku ay hadda xaqiijinayaan inay jiraan iskudayo xooggan iyo sidoo kale go-aano waaweyn kuwaasoo lagu sheegay in xiisad xooggan ay tah hadaba warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in maamulka acc qatumo ay e iminka ku howla yihiin tirakoob rasmiya in lagu sameeyo dadka dhintay iyo dadka dhaawacmay ka hor intaysan soo saarin warsaxaafadeedka saacad kadib ayaana lagu wadaa inay ka hadlaan doorashada somalilan labayo toban maalmood oo kaliya ayaa ka dhiman waqtigii loo cayimay in lagu dhawaaqo aba doorashada la qabto xisbiga kulmiya ee hadda taladahaya ayay sidoo kale dhinacyo kala duwan oo mucaaradka e somaliland ka mid oo ku eedeynayaan arrintan inay ka dambeeyaan inago laakiin ma xaqiiji karno inay kaalin kulayihiin iyo in dagaalkan u daba socda kii hore iyo sidoo kale in kaleba xubno ka tirsan xisbiga waddani ee mucaaradka ayaa baraha ay internetka kulayihiin ku qoray warbixinno ay ku weerareen xisbiga kulmiyee muuse biixi waxayna u nisbeeyeen oay ku sheegeen inuu ku fishilinayo arrimaha doorashada markii ololihii looga adkaaday codbixintana ay markaasi u muuqato in looga adkaa doono uu bilaabay hurin dagaal iyo sidoo kale debindaabyo si qalalaasa siyaasadeed iyo mid qabiil iyo mid dagaalba loo geriyo somalilan oo hadda u dhaqaaqda arimaha doorashada meesha dagaalkuuu ka socda umadheera ee magaalada buhoodle ee gobolka togdheer gobolka togdheer qayb ka mid a ayaa lagu dagaalamaya hadda oo labada ciidan isku hor fadhiyaan waxaana laga cabsi qabaa in dagaalku uu sii daba dheeraado marka la qiimeeyo gurmudka burca kasoo baxay midka laascaanood ka yimid iyo sidoo kale ciidamada xoogan ee soo kalagaara dhinaca kale muuqaalo lagu baahiy baraha bulshada waxaa lasoo bandhiga maxaabiista noolnool oo nolosha lagu kala qabsaday labada dhinacne way soo bandhigeen wiilo dhalinyaro ah oo waraysyo laga qaaday oo sheeganaya beelaha degan laascaanood iyo kuwa degan somalilan inay kasoo kala jeedaan arimahaas ayaana ah mid markaasi horey u dhacday oo dagaaladii horey uga dhacay eriyada laascaanood oo maxaabiista ugu badan lagu kala qabsaday welina gacanta lagu kala haysto e taas ayaana arinta daba socotaa lama oga xaalku meesha ku biyo shubo doono iyo xiisadaan meesha ku dhammaa doonto dadka markaasi indheer garadka waxgaradka culimmaadudiinka ayaase alla uga baryaya inuu ilaahay kala qaboojiyo maadaama dagaal wiil uusan ku dhalanayn inuu wiil ku dhinto mooyaane dhinaca kale markaan eegno wararkaasi degdeg w kusoo kora waiisoo gudbi doona dawadayaal oo wararkeea daban ku faahfaahi doona hadii aan la adaro muqdishaan eegeynaa maalinta berita oo sabdiga ah waa maalintii loo qorshya madaxweynaha jamhuuriyada soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu hortago baarlabaanka labada aal ee soomaalia warbixin hadda loo diray xilhibaanada labada aal ee baarlabaanka soomaalia ayaa lagu sheegay in beri oo sabdiga taarihdunaa ku beegantaa labada bisha ko toaad ee nofemba aada umadaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya uu jeedi doono khudbo taariikhiya taasoo horay u ballansaday maalintii kamiista kulan uu uga qayb galay magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya waa maalintii arbacada hadaba ajendaha kulankan ayaa lagu sheegay hadlo jeedinta madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya goobta waavilla hargeysa waktiguna waa sagaalka barqanimo waxaa laga codsanaya xildhibaanadu sharafta leh inay ilaaliyaan wakhtiga soona xaadiraan fadhiga baarlamaanka ayaa lagu sheegay warqada loo diray xildhibaanada whatsappka groupkana loogu qaybiyey si ay u xaadiraan fadhigaas maxaa laga fila karaa marka kudbadda madaxweynaha beri ka maalin ma fadeexay karaan xildhibaanadu maadaama qodobada madaxweynuhu uu la hortegayo baarlamaanka laysku haysto oo aan laysku waafaqsanayn oo xildhibaana mucaarada ee baarlamaanka joogaan kuwo muxaafadoona ay joogaan qodbada hadda ugu waaweyn ee hadaljeedinta madaxweynaha markaasi loo badinayo inay ka mid noqoto waxa ka mid a shirkii madasha wadatashiga qaran go-aanadii ay gaaheen kow in la dhaqangeliyo guddiga doorashada la magacaabayo sidoo kale in la markaasi ansixiyo esaddexda xisbiya doorashada lagu gelayo iyo sharciyada doorashada ayaa ugu waaweyn dagaalka al-shabaab dagaalka etoobiya iyo arimaha batroolka ayuu sidoo kale ka hadli doonaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya xasan sheekh maxamuud qodobadaas ayaana ah kuwo maanta isho lagu wadahayo siday muujinayaan xogaha hadda soo baxay dhinaca kale caawa kulamo xoogan ayaa ka socda isla magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya kulamadan mucaaradka ayaa wada siiba hoyga sheekh shariif ayay shirarka ugu badan ka socdaan caawa waxaana lagu wadaa inay caawaba ku hoydaan xildhibaano farabadan oo berri ka qaybgalaya kulanka baarlamaanka ee soomaaliya agendayaal waaweyn i ay la tagaan kulanka markaasi baarlamaanka soomaalia maalinta berita wallow aan laogeyn agendayaasha lagu heshiiyey inay la tagaan fadhiga baarlamanka waxaa sidoo kale jira ee xildhibaanada mucaarada sida xildhibaanada kasoo jeeda puntland kuwa kasoo jeeda jubbaland oo sida ugu badan aan ka qaybgelin ashadii laba habin kahor madaxweynaha soomaaliya uu ugu sameeyay fadhiga ee xarunta madaxtooyada kudbadii uu ka jiedin oo ku ballansaday inuu baarlabaanka hor imaadoono labada xildhibaan waa labada markaasi baarlabaan ee kasoo kala jeeda maamulada puntland iyo sidoo kale jubbaland ayaana sida badan ka qaybgelin waxaana hadda laleeyahay xildhibaanadai xitaa garowe ku maqnaa ayaa kusoo qulqulaya magaalada muqdisho biri subaxi ayaa lagu wadaa inay soo gaaraan si fadhiga baarlamaanka uga qayb galaan taas ayaana ka dhigan in iyaguna doorkooda a ka ciyaari doonaan fadhigana ay la dh imaa doonaan ariimo a ka sidaan puntlan iyo garow lama oga xaalu meesa kubiysubadoono dhinaca kale markaa eegno una waay ku dhawaaqday hadii dowlada dee somaalia ay dhaqangeliso heshiiska hadda madasho ay gaareen oo halka dhinac in wax aysan weligeed ku dhawaaqin kudhawaaqi doonto dood xoogan ayaa ka dhalata arintaas wasiirka warfaafinta puntland oo warbaahinta la hadlay warbaahinta b b c da ee galabtay ayaa waxa uu sheegay in puntland go'aanada ay gaari doonto uu noqon doono mid aysan weligeed ku dhawaaqin hadii dowlada dhexeda soomaalia u dhaqaaqdo wax aan heshiis lagu ahayn inay ka dhaqangeriso somalia maxamuud caydi dirar ayaa sidoo kale ku hanjabay go-aanada puntland ay gaari doonto inuusan noqon doonin mid afka oo kaliya ficilkana uu la soco doono wallow aan la ogeyn go-aankaasi wa dad badan oo doodaha markaasi ka qaybgala ayaa siyaabo kala duwan u fisiray dad qaarkood waxay leeyihiin buntland ma gooni usutaag ayay ku dhawaaqaysaa ma mar kale ayay xiriirka u jaraysaa dowladda dhexe soomaaliya ma qorsho kaloo u qarsoon danaya kooxdiisa ayaa jira oo ay ku dhawaaqi doonto doodahaas ayaa ah kuwo waaweyn oo isha lagu wada hayo lamana oga xaalkuu meeshu ku biyo shubo doono iyo xiisadan meeshay ku dhammaa doonto isha ayaa se lagu haya go'aankuu ku dhawaaqay maxamuud caydirid waa maxamuud caydiid meeshuu markaasi ka dhaqangeli doono wararkeena kale ayaan eegeynaa hogaamiyaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftagareen ayaa lagu wadaa sida warbixintu sheegayaan a wararku sheegayaan marku ku laabta magaalada baydhabo inuu ku dhawaaqi karo go'aano kaloo waaweyn lama oga go'aanada uu ku dhawaaqi karo laftagareen warar hoose ayaase sheegaya in hogaamiyaha koonfur galbeed uu ka mid yahay dadka markaasi lagu qasbay sida warbixintu xusayso saxiixa heshiiska madasha wallow aan hogaamiye goboleed lagu qasbi karin waxusan raalli ka ehayn oo la dhihi karo maadaama uu saxiixay raalli ayuu ka ahaa doodo waaweyn ayaa arrintaasi sidoo kale ka taagan hogaamiyaha koonfur galbeed ayay wararku sheegayaan markii uu ku laabto baydhabo inuu ku dhawaaqi karo go-aano aan la ogeyn warar hoose ayaa sheegaya in halka sano ee hadda loo kordhiya lafta gareen iyo maamullada kale koonfurta soomaaliyaba inay qeyb ka tahay yacnii in ciidamo la geeyo magaalooyinka baydhabo bacool iyo sidoo kale shabeelada hoose halkaas oo ah goobaha laftgaren markaasi uu ku xoogan yahay maamulkiisa ciidanka etoobia haddii ay baxaan ciidanka masar ayaa la gey doonaa kadibna waxaa markaasi lagey doonaa ciidamo kaleo xooga dalka soomaaliya sidaas waxa yidhi xubno la hadlay suldaanka t v oo la wadaagay warbixinno ku saabsan arinta taas ayaana ka dhigan inay suurtagal tahay in haddii go-aankaas vila soomaaliya ay ku dhaqaaqdo in hogaamiyaashii shala saxiixay shirkii madasha berika maalin